كمشنك دورشينك قرنك السومالان اي ويليان مزولينتا اسحابتا قرنك اي اسلقاتين واحكا بدل لغو السمية وقتية دار دنك ولولاها دورشينك سازدين واح اسحافة دو شاقي قدوميها قدوك دورشينك قرنك السومالان عبدالقادر ايمان ورسمي او ويليا فيينك كمشنك دورشينك سيد علي موسي مزولينتا اسحابتا قرنك وعانا تلمامين مركان وارق ناي هبين لماذي انا انشحهم وسدح دي هبين انا صور دافتاي انشحان لوغو تلقلين دعاي سعودان لوغو تلقلين دعاي وحن صور رغني ان حسبيادو اي كو ديار قروبان او ان وقت سينو اي كو ديار قروبان هبين كي سي اي صبح لمدا ولولوهو دو بلابان ديد ده هبين نمو لغا بلابو إلا توبان كهبينيمو حسبيغا بريلي أولولاها ديار قروبا لوغو تلقلي قودها حفيسيو دودا إيهو ديالادا أدهكو قبصرايا ديار قروغاز لوغو ما تلقلين لغا بلابو لحدا قلبنيمو إن داق داقاق دنبو حسبي عانواراقنو ومغالا دي ربشينا إياه أو دختارا دي وريرين يتدكي حنوسينا إياه oo laga tukan kari waayay masaajidadii oo suuqyadii laga adeegsan kari waayay war maxaynu ka faa'iidnay saddexdii maalmood ee la soo dhaafay aan maxaa khaladaad oo dhacay iyo sidee baan wuxu saxnaa inteenu doonaynaa inaynu dadweynaha iyo reer Soomaaliland aan u sheegno inta weeyaan aan mid ugu muhiimsan waxa weeye horta in sharciyada la ilaaliyo oo sharciga sidii aanu ku heshiinay iyo nidaamki uu noqdo oo aan sharciga laga gudbin taasi waxay keenaysaa in waqtigii lagu heshiiyay sidii ay u socoto oo ololuhu ay sidoodii u socdaan taas dhibaatooyinkii iyo culayskii dhacay habeenadii dhaweyd waqtigii ololaha in wax laga bedelo komishankuna iyagoo markii hore iyagu amaawirtana siin jiray imika anagu aanu turnay markaan aragnay dhibaatada dhacaysa in aan ula tagno komishanka inaanu bedelo nidaamkii iyo wixii jiray ee lagu dhaqmayay markii hore iyaguna ay naga aqbaleen iyada iyo nidaamka la soo saaray oo looga maarmay danna loo mooday Soomaaliland iyo doorashooyinkiiba in lagu dhaqmo oo xisbi waliba waqtigiisa ilaashado waxba isbeddel kooban lagu sameeyay qaabka ay u soconayso kampaynku aan kambeynku waxa uu gabagaboobaya xisbi kasta waxa uu ka gabagaboobaya san isla qaadanay komishanka iyo guddida anshaxaba dhanka kale taliska ciidamada booliiska Soomaaliland uu horkacayo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland sareeyay guto Cabdillaahi Fadil Iman iyo taliye ku xigeenka ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Liibaa Fooxle ayaa fariimo kala duwan u diray taageerayaasha asxaabta qaranka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada iyagoo ka hadlay arrimahan waxay yiraahdeen intina wata ay olaha doorashooyinka ay bilaabmeen waxa dhacday in gaadiidkii ay soo raaciyeen ay si qeyr caadi ah ay baabuurta u fuulaan dhaqay ka fuulayaan gardii xagga dambe ka fuulayaan baasha kale fersta laga yaabay gudihii ku fuulayaan xagga dambe ka fuulayaan taa waxa soo sharci daro waa dambi waxa weeye waxaan aad uga digaynaa dadweynaha baabuurta wata waxaan aad uga digaynaa inay baabuurta u ogolaadeen in xagga sare la fariisto loo dulqaadan maayo dalka sharci buu leeyahay dastuur buu leeyahay ciidan buu leeyahay wixii maanta ka dambeeyay qofkii lagu qabto waa la qaban doonaa waayo qodob buu jibay sharciga muddadan ugu dambeysay saddexdii cisay ugu dambeeyay ololaha doorashada uu ka socday xisaabta dhexdeeda ciidanka booliisku waxa ku jireen heegan buuxa si wanaagsan oo ayay u guteen xilkoodii saqo oo ay u hayaan ilaa hadda waxa aanu aragno goldoboole ka soo baxay loolanka axsaabta oo dadka dhalinyarada aan la xakamayn karin ay sameeyeen aflagaadooyin qabiil ku hadlayaan iyo haddii biidankiidi leeyahay shaqsiyaad ay caayaan taasina nabadgelyada ay xumaynaysaa waxaan u sheegaynaa dhammaan gaadiidkaas samecada la wareegayay habeenkii in ciidanka booliisku ay qaban doonaan isaga iyo cidda la socotaba ay sharciga mari doonaan asxaabta sidii komishanku shaaciyey hadday hodhe la xaflad ku qabsanayaan haddii xafiisyadooda joogaan waa lagu ilaalinayaa ammaankooda lagu ilaalinayaa laakiin waxaa intaa ka baxsan ee nabadgelyada wuxu dhimaya ee dhibaato keenaya ee asamecadaha dadka lagu shidayo gawaadhida suuqa la wareegaya ciidanka booliisku tallaabo ka qaadaya Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.